soo dhawaada saaxiibayaal maanta waxaan booqan doonaa magaalo laga qoto dahabka balse khatarta ku gadaaman ayaa ah in oxygen levelka jidhkaagu uu gaari karo 50% taasoo keenaysa in naqasku kugu dhago sababtoo ah 5,100 mitir ayay ka sarreysaa jooga badda. Haddaba sidee ayay 50,000 oo qof ugu nool yihiin magaaladan? safarkeenu wuxuu ka bilaaban doonaa Beeru, magaalo madaxdiisa Lima, oo waxaan uga sii gudbi doonaa Bono, taasoo jooga badda ka sarreysa 3,800 mitir, inagoo ku sugnaan doona 2 cisho, kuna diyaarsan doona qalab kasta oo looga baahan yahay Larinconada. Hadda waxaan tijaabin doonaa caleenta geedka baxa Bono, waana geedka laga sameeyay cocaine. daawada haddii aad booqatid magaaladan ha cabin hana cunin cuntadooda, haddii kale naftaadu khatar ay geli doontaa. Innaguna magaaladan ayaan ka sii qaadan doonaa cunto iyo cabitaan moorsan. Ninkan wuxuu nala wadaagayaa in cuntada Larinconadu ay wasakhaysan tahay lana cuni karin, isagoo sheegaya in harooyinka ku yaalla oo dhan lagu sifeeyo macdanta. Eega oxygenteedu waxay maraysaa 85%. oxygentu inay yaraatana waxaa keenaysaa jooga badda aan ka sarreyno. mar kasta oo aad jooga badda kasii kormartidna waxaa kugu dhegi doona naqaska. ranchiga oxygentu waa 94 ilaa 99%. ninkan ayaa weydiin doonaa magaaladan u soconna amnigeeda, wuxuuna odhanayaa way khatar badan tahay waana inaad ciidanka haysataa. qaybaha dambe muuqaalka ayaana khatarta magaaladan ku sheegi doonaa. iminka xaaladeeda caafimaad ma wanaagsana, waxaan dareemayaa madax xanuun, oxygenta ila soo gaadha. hadda waan wanaagsanahayna Mariya, waxaan cuni doonaa geedihii si aan u mirqaamo. ka hor inta aan la gelin magaalada waxaa ku hareeraysan qashin. hadda waxaan soo gaarnay magaalkii, dabcan waxaan u baahannahay ciidan ina waardiyeeya. biyaha fiiriya waxay wadaan qashinka meerkuriga. caalamka gebi ahaantiisaba waa laga mamnuucay adeegsiga meerkuriga maadaama uu kordhinayo dikhowga hawada. dikhowga ka dhalanaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa biyaha kala duwan ee nolosha aadanaha asaasiga u ah. si fiican u fiiri, midabka hartan wuxuu isku beddelay noocan oo shabaha muraayad. magaaladan meel kasta waxaa ku yaalla goobo seexad, sababtoo ah waxaa ku badan dadka dahabka qota, waxayna goobaha ku sugnaadaan 15 cisho amba bil. sidoo kale iyagna meheradaha dahabka lagu iibiyo ayaa ku lamaan hoteeladan. waxayna raaci doonaa 4 askari, waxaana tegi doonaa godka dahabka laga qoto. waxaan iibsan doonaa geedihii aynu hore uga soo hadalnay markaynu joogno Bono. geedkani wuxuu ka qayb qaadanayaa in hawada aynu qaadananaa iyadoo filter garaysan ay sambabadeena u daadegto. mar kasta oo aan magaalada kor uga sii baxno oo aynu tagno buuraha, waxaa adkaan doonta neefta aynu qaadanayno. ninkan waa ninka ugu caansan magaaladan, isaga ayaan raaci doonaa, waana tiktoker caana. ciyaalkan ayaa la geli doona sawiro. oxygenta ii dhiiba, naqaska ayaa igu dhegay. waan lugayn doonaa. ninkan ayaa inoo sheegayaa in magaaladani ayna amni ahaan wanaagsanayn. wuxuuna yidhi waxaa dhici karta in lagu toogtaba adoo waddadan iska maraya, qofkii ku toogtayna aan la soo qaban karin. sidoo kale magaalada Larinconada ay ku nool yihiin waxay leedahay 4 suuli oo keliya. hadda oxygenteedu waxay maraysaa 73%, waxaana ku suganahay khatar. ninkan aan la joognaa waxay inoo sheegayaa inuu bartan ku noolaa 6 sanno. meel kasta oo magaalada ka mida waxaa ku taalla calaamado muujinaya taxadar iyo digniino sheegaya haddii goobahan aad istaagto ayba dhici karto in lagu toogto ood naftaada sidaa ku weydo. sidoo kale magaaladani ma laha dowlad hoose, sidaa aawadeed qashinku meel walba wuu yaallaa. meeshan inaga sarreysaa waa buuraha dahabka laga qoto, waana u sii dhaqaaqi doonaa. buurtanna waxay ka aamineen dadka ku nool magaaladu inayba tahay sawir gabdheed oo kale oo dhinac u jiifta. hadda waxaan geli doonaa godaha godka. dherarkiisu godkan waa 3 kilomitir, mararka qaarna waxaaba la sheegaa in meydad lagu arko godkan dhexdiisa. wuxuuna ninkan inala wadaagayaa haddii gudahaas tiraahdo u sii soco in rasaas laga horkeenayo. ana naftayda kuma khamaarayo, waanaan iskaga laaban doonaa inagoo raadsan doonaa god kale. ka hor intaynaan ka soo bixin godkan waxaan arkaynaa nin la dilay dharkiisa, waxaana halkan loo dhigay in aanad hore u soo socon, haddii kale waad dhimanaysaa adna. maxaa yeelay qof kasta oo dahabka qotaa oo mulkiile haysta fasax. mid ka mida mulkiilayaasha godadka magaaladan ku yaalla oo ah saaxiibkayga tiktokerka ee la socda ayaan booqan doonaa godkiisa inagoo ka raadin doona dahab. mulkiile kasta oo godle waxa u shaqeeya 4 shaqaale ah kuwaasoo qaadan doona 50% oo faa'iido ah.
kontonka kalena waxaa qaadanaya mulkiilaha. haddaba raggan dahabka qodaa faa'iido waxay helaan toddobaadkii ilaa $3,000. waxaan gacanteedii ku helayaa dahab, kana waa dareenka wanaagsan ee marka la helo dahabka waxaanan qaadan doonaa dahabka si aan u iibgeyno. hadda waxaan tegi doonaa dukaanada lagu iibiyo dahabka. kani waa 9 gram oo dahab ah. waxaanuna eegi doonaa dahabkan aan wadanaa imise lacag ah ayuu inoo geyn doonaa. dahabkii aan wadnay wuxuu goynayaa qiimo dhan $700 oo kaash ah, waana loo tirinayaa lacagta. halkani waa hoteelkaan seexan doona caawa. qabow badan ayaan dareemayaa, cunaha ayaa sidoo kale ay qalali doona. waxaan cabbi doonaa biyo. La Rinconada waa magaalada keliya ee oksijiintu gaadho 50%. haddaba caawa suuq ayaanu yar bixi doonaa si aan usoo caweysano. waxaana xiran doonaa jaakada difaacda rasaasta maadaama ay magaaladani aad u khatar badan tahay. waxaana goobtan ku sugan 100 askari oo dhar cad ah oo ku kala daadsan goobaha inaynu joogno. raggan ayaa ii sheegaya inay khatar dareemayaan oo aan si degdeg ugu laaban doono hoteelkii aanan iska seexan doona caawa. waa inaan seexanaa, balse waxaan dareemayaa inaan tallaagad ku dhex jiro oo kale qabow daraaddii. waxaan soo gaadhnay maalinkeenii labaad. waxaan raaci doonaa gaadhigan si aynu u tagno buuro magaalada ka fog oo loo soconayo 5 saacadood, kuwaasoo laga qodo dahabka iyo meerkuriga iyo macdinta kala duwan. labadan madaamadood waxay ugu yeedhaan ancestors oo noqonaysa awowayaashood, kuwaas oo aaminsan inay nasiib ku heleen dahabkan. waxayna u xidheen khudaar, khamri, sigaar. ninkani wuxuu sheegayaa dahabku inuu yahay sida shaydaanka oo kale. guryahan aad u jeedaan waxaa ku nasta raggan dahabka qoda, waxaana loo soconayaa guryaheenii caadiga ahaa. guryahan idin muuqda waxaa ku nasta ragga dahabka qoda, waana guryaha ku meel gaadha sababtoo ah guryihii iyo goobihii ay ka yimaadeen waxaa loo soconayaa 5 saacadood. sidaa daraaddeed ayay guryahan u dhisteen raggan macdanta qodayaa. dhismaha guryaha noocana waxaa ku baxaa kharashaad dhan $600 ilaa $700. ninkii saaxiibkay ahaa ayaa ina tusaya qalabkii uu kusoo gudbinayay tiktokta iyo sidoo kale aqoonsiyadiisa iyo sharciyada uu haysto inuu dahabka qoto. hadda waxaan tegi doonaa dhakhtarka keliya ee ku yaala goobtan. kabaha ayaana baalashaysan doonaa maadaama ay meeshani ciid badan leedahay. hadda waxaan qorshayn doonaa inaynu ku laabanno magaaladii. lama ogola inaan godadkan hore kusii soconno oo kasoo duubno. sidoo kale magaaladan khatarteedu aad ayay u badan tahay, markaa muuqaalka halka ayaan ku joojin doonaa. haddaba haddii aad ka heshay muuqaalka nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalkana like saar. mahadsanid.